wasiirka wasaaradda caafimaadka dowladda iskaada madax bannaanida ugu dhawaaqtay ee somalilan oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada hargeysa oo soo bandhigay xogta dhabta ah ee xaaladda cudurka COVID-19. wasiirka ayaa sheegay in xaaladda cudurkani ee deegaanada somalilan ay tahay mid sii kordhaysa maalinba maalinta ka dambaysa. wasiirka ayaa sidoo kale soo bandhigay baaritaanadii kala duwanaa ee ay sameeyeen dadka laga helay inta u geeriyootay iyo inta hadda cisbitaalka jiifta. xanuunkan usoo dhacaya iyo kuwa laga helayo iyo kuwa u dhimanayaaba waxa koron waxa ku jira aada iyo aada u badan. haddeenu markaa eegno bal tirooyinka dadkii xanuunkani usoo dhacay inta sanadkanu iyo intii la baaray iyo inta u dhimatay bishii koowaad ee sanadkan, haddaan egno gobolka awdal waxa la baaray 219 qof, waxaa laga helay 1 qof. Maroodi jeex waxaa la baaray 3,830, 21 baa laga helay. Saaxil waxaa la baaray 11 qof, qof lagama helin. togdheer waxaa la baaray 366, 5 qofaa laga helay. sool waxaa la baaray 240 qof, qofna lagama helin. saraag waxaa la baaray 19 qof, 1 qofaa laga helay. dhimashadu markaad eegto bisha koowaad ee sanadkan waxay ahayd gebigeeduba 2 qof, oo macnaheedu tahay in xanuunkani kor u kacay 100%. dhimashaduna ay ahayd 103 dadka la baaray marka la eego. bishii labaad ee sanadkan ee hadda dhammaatay, korkocba markaa ku yimiday xanuunka marka laga reebo gobolka awdal, gobolka maroodi jeex oo la baaray 4,383 qof, waxaa laga helay 195 qof, waxaana u dhintay 10 qof. saaxil waxaa laga helay laga baaray 154, 23 baa laga helay, 1 qofna wuu dhintay. saas marka gobollada kalena isbeddel noocaasaa jiray. anga waxaan dareemanaa inuu bishii koowaad laga soo bilaabo ilaa tii labaadna uu isbeddelkaasi uu jiro. dadka laga helaya xanuunku bishii labaad wuxuu kor u kacay 5%, dhimashaduna waxay kor u kacday 6%, oo macnaheedu tahay 3 bay bishii hore ee koowaad dheeraad ka ahayd. bishan aynu ku jirno oo aan weli dhammaanin oo maanta 22-na, waxaa dadka la baaray gobolka awdal ay ahayd 286 qof, waxaa laga helay 93 qof, 2 qof waa dhimasho ahaa. gobolka maroodi jeex 3,074 qof, waxaa laga helay 344, dhimashaduna waa 12 qof. saaxil waxaa la baaray 427, waxaa laga helay 525, 1 qof waa dhimasho. marka sidaa gobol kasta loo eego dhimashada oo togdheer oo kale, waxaa la baaray 358, 101 baa laga helay, 7 qof waa dhimasho ahaa. sool 212 qof waa la baaray, 36 baa laga helay, 3 waa dhimasho ahaa. sanaag waxaa laga baaray 32 qof, 14 qof waa laga helay, 1 qof baa ayaa dhimasho ahaa. marka la isku geeyo wadarta la baaray bishan aan weli dhammaan waa 4,340 qof, inta laga helay waa 690 qof, dhimashaduna waa 530 qof, oo macnaheedu tahay xanuunka dadka usoo dhacaya ee laga helayo waxay kor u kacday 15%, dhimashaduna marka loo eego inta qof uu ku dhacay waa 15%. haddii marka la eego isbarbardhigga saddexda bilood ee u dambeeya aanu eegno wadarta marka la isku wada geeyo, waxaa la baaray 13,720 qof, dadka laga helay waa 950 qof. ilaa imiga inta dhimatay marka maanta laga reebo iyo shalay waa 50 qof. xaddiga laga helay xanuunka 100% waa 7 qof, inta u dhimatayna 150 wey. marka waxaad arkaysaan inuu isbeddel weyn uu xanuunku sameynayo marka la eego dadka uu ku dhacayo. Zakilov, warbaahinta City, Jawaar.